gobolka Minnesota waxaa soo gabagabeeyay doorashadii golaha deegaanka duqa magaalada iyo jardiinooyinka gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ay ku tartamayeen Soomaalidu ugu badnayd abid waxaana sanadkan tartamayaasha ka mid ahaa 9 qof oo Soomaali ah 9 qof ayaa waxaa ka guuleystay laba musharax oo kala ah Jamaal Cusmaan oo ahaa gudoomiyaha degmada Lixaad ee magaalada Minneapolis isagoo xaqsaday kursigiisa iyo Yusra Arab oo codad badan kaga horeysa Robin oo ahaa ninka la tartamayay duqa magaalada Minneapolis ayaa waxaa kursigiisa adkaystay Jacob Fraayo oo ka guuleystay musharaxiin badan oo ka mid ahaa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo AJ Awad isagoo 4 sano ku fadhiyay kursigaas Abdulqadir Yasiin waxa uu ka mid ahaa guddiga doorashooyinka maayarka magaalada Minneapolis ama duqa magaalada Minneapolis Mona Chaka Bright waxa uu ka mid ahaa dadka caaway guushaan u horseeday magaalada Minneapolis iyo guusha caawa la gaaray waxa ay bulshada Soomaaliyeed uga dhigan tahay Dr. Chaka Bright waxa la shaqeynayay 4 sano oo uu raisul markii la dooranayay 4 sano waa la shaqeynayay waxaana anigu ah one of the coordinator ayaa ka mid ahaa waxa ay uga dhigan tahay ni bulshada Soomaalida ee degan Minnesota ayaa waxaan ka dhaxartay in uu yahay ninka kaliya ee waxaan u baahanahay loo qaban kara Jamaal Cusmaan waxa uu ka mid ahaa madaxdii hore ee magaalada Minneapolis waxa uu mar labaad xaqsaday degmada Lixaad ee Jamaal Soore oo soo roo madaxda qaranka Soomaaliyeed bal dareenka niyo aad iyo aad baan u faraxsanahay marka hore maanta anigu ma guuleysan umada Soomaali ayaa guuleysatay waxa guuleystay dadka soo kacay subax walbeeto albaabada garaacay waxa guuleystay dadka danta Soomaalida mar walba jecel inay horumariyaan dadka codkooda dhiibtay marka waxaan u mahadcelinayaa dhamaan ummada degan degmada Lixaad waxayna tuseen inay ummadana hore u socoto waa qof dadaalaya oo ayagii la hadlaya oo ayagii mataqaana dhibaatadoodii fahansan oo mar walbeeto dhibaatadooda wax ka qabanaya una dadaalaya marka aad baan ugu faraxsanahay dhamaan booskaana dee waa boos Soomaaliyeed annagu dalkaan marti ku meenahay waa dalkeennii caruurteennii baa degan hantideenni baa taalla marka waan siyaasadda inaa ka mid noqotid kursi ku fadhida aad baan muhiim u tahay marka ummadda dhan waxaan u rajeynayaa dadka meel beeto waanba waa u hambalyeynayaa waxaan rajeynayaa mataqaanaa Soomaalinimada mar walbeeto iyo ummadda xaafadan degmadan deganba inaa mar walba hore u socoto dantooda Yusra waxay u tartamaysay gudoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis waxayna caawa halkaan ugu qabata taageerayaasha sida ugu farxiso inkastoo ay socoto doorashadii iyo qaasatirinteeda haddana waxay ku horeysaa cod waxaan weydiinaynaa guushaan iyo dareenkeeda caawa waxa ay la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ka daawanaysa madaxda qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay wallaahi dareenkayga ma sheegi karo waan aad baan u faraxsanahay shaqo dheer bay ahayd oo muddo sanad iyo bar socotay ilaahan u mahadcelinayaa inuu noo fudaydiyay rajadeenu hadda aad bay u fiican tahay laakiinse ilaa beri official result kama ogaaneyno laakiinse caawa waxaan u imaanay inaan taageerahay u mahadceliyo dadkii ii codeeyay ummadii Soomaaliyeed ii soo baxday qabowgan u mahadceliyo ilaahayna u mahadceliyo marka waxaan leeyahay rajadu way fiican tahay insha Allah guul baanu rajaynayaa haddeenu nahay ganacsatada Soomaaliyeed ku nool state-ka Minnesota Minneapolis waxaanu leenahay duqa magaalada ee dib u guuleystay hambalyo Jacob Fraayo waxaanu leenahay waxaan jeclaan lahayn inuu nabadgelyada ka shaqeeyo booliiskana ay maaragtaa ay si joogto ah dadka ganacsiga ilaaliyaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa doorashada caawa inay ka qaataan tusaalo waxaan ku faraxsanahay guulashada uu guuleystay Mayor Jacob Fraayo iyo council memberka Jamaal Cusmaan musharaxiinta laga guuleystay ayaa meelo fiican soo gaaray walow aysan guuleysan waxaana sanadkan ku jiray doorashada magaalada Minneapolis wax ka bedelka sharciga magaalada Minneapolis gaar ahaan amniga kireynta guryaha taasoo ay guuleysteen kuwii booliiska la jiray halka kuwii aaminsanaa in gabi ahaanba booliiska meesha laga saaro loo itaal shaqtay dhanka kale waxaa magaalada Sierra Leone gobolka Washington oo Soomaali badan ku nooshahay ka soo baxay laba qof oo Soomaali ah iyadoo laga yaabo in kuwa kalena ay soo baxaan Abdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Breaking